Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waa walaashin ayaan luul waa idin salaamay. Maanta qada karinayaa insha allah bariis iyo jikin ila socda haduu ilaah yiraahdo. Inta waxaa ku haystaa maraq digaag, filfil, basal iyo toon iyo isku shiidan, xawaajiyaal kaloo laisku dardaray, heyl, cusbo, intana basashii ayuu jirta insha allah ila socda haduu ilaah yiraahdo. Saliid waa waxaan ku shubay, asxaabta jeneralka ayaan luul ku xiran, kumantiyaashiina qurquruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa insha allah. Abaayo ay u horeyso maxaa la dhahaa salaado xirsi, kumantigaada abaayo maasha allah dhiirgelinta ay siisay waa kaaga mahad celinaya. Aada iyo aada umahadsan tahay Nuuro Jibriil, sidoo kale Ubax Cabdi, Maryan Xasan, Sayruuq Sheekh, Iqra Axmed, maasha allah kumantiyadiina Najmi Yaray kulli waa mahadsantihiin, saa ay dhiirigeliseen maasha allah waa ka helay mahad abuu mahad. Isagana kumantiga quruxda badan ay soo qorta, isagana waa kaaga mahad celinaya kumantiyadiina maasha allah, kos dhiirigelina ay siinayaan, dhiirigelintaasna waa idinkaga mahad celinaya maasha allah. Hawaajiyaal iyo alaabadii meesha aa kuhaystaa ku darsaday socda. Bariiska ku dareynaa bariiska waa dhaqay, waanu soo miiray, waa isku dhex gelinaynaa bariiska dhan haduu ilaah yeelaa. Wax yar oo kabsar eh iyo toon isku jira aa ku darsanaynaa. Caleen iyo toon waa isku shiidan, aa soo karkarsadaa ku biyeysanaynaa. Bariiskeena intuu noo soo karayo jikina hagaajisanaynaa. Asxaabta meeshaan jikin leegisa iigu jiro, baradho waa ay soo googooyay, yaroo saliid oliivada korkooga darsanaynaa, xawaajiyo iyo maraq digaag. Meeshaa maraq digaag waaye, xawaajiyaal isku dardarsan waaye, kan kabsar caleen iyo isagan xawaajiyaal kooleeto oo isku dardarsan waaye, kabsar caleen keligeed adi waxyaalaha isku soo dardaroo badan waaye, babariika iyo waxaa waaye, kanna huruud insha allah ila socda.
خلاص واسكن ديار نوية أوفن كان لون كلنا إن شاء الله دو إلى إلى 1 hour نوجرة after 1 hour نسوسون قنينا بديس كان وعك ونص وبحي صانو ديار نوية مركي إن شاء الله مش أنا كشونا كان جانا ديار واي السغنا ان شاء الله ميرا قصو شوي دونا هدو الى ايه فيش كان السغنا انتو كريدين يا ناي شكين كاني نواتنا وصول ديار تنسان وديار نوي هاي ان شاء الله فيش كي حدا نقصو سعرا يا أصحاب تواكنا وحول بساني نوغسو دمادين عبيتان كان استروبري عانا نوغسمي كان مانجي إيكارو نوغسمي كاس أفكادي بنانا سل كنماندا أو مانجا أو جرو كان بيترو أنو اسمي هوستان حاو جرع عانا فدي إيه وحاوي سو بروكري إيو جيس تشيكي نكركو نوغ ساري إيه إن شاء الله هدوا كاس أصحاب قادة نساسي نوغ سو نماتي هدى كومن تيغ لايك إي شيرك وحقي إي سسكراب كأنو وحسو قلنك واحد حقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين أيان لول